بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ومركلة يا مع المحبوب ودقو برتين كورسوين كتحناها يكو سابسن علمي أي تيغا أما علمي كمبيوتر رضا إن دويد بوحي نوسو سعوتي كورس آدي يادو حيصو بدن وينوغو مقعدر لي Microsoft Access Database ينوغو كو قدو جدني شابتر 2 maanta waxaan qaadan doonaa 10-kii 13-aad ee ka tirsan chapter 2 oo aynu ku baran doono fee payment form proper sheet. waxaan ku xiri doonaa ama wax ka bedbedeli doonaa proper sheet ka uu leeyahay formkeeni aan hore u soo sameynay aan u bixinay fee payment. marka sidii caadiga ahayd waxaan tagi doonaa insha Allah desktopka oo ino yaala folderkii aynu ugu magac darnay testi, isaga ayaan right click siin doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa open. isla markaan open siino projectigeeni aan hore ka arki doonaa oo ah Candlelight School, isagana open meen siinayna. waxa ugu horeeya waa option ka inaan click siino, then enable siino, then ok siino. dhanka bidixda oo ah navigation, binka hadaan eegno waxaa inoo yaala ilaa 5 form. شنطن فورم وكلا examination form في payment form registration form update examination form يا update registration form مركا examination form يا registration form كا already هرين صورة مينة هذا وحنا كوكو دشرنا في payment form مركا وحنا في payment form كينن إن هذا proper sheet كيسا حنا ويا 10 كي كم كوري أي إنه form كوكو صور ديزاين كرنا مركا فضلنا هدي أتاي أرض إنه كوكو صب سي أنه لقب ستيد أنه كو 10 دي كم كوري سيفهم كاكو صور way fee payment iga balim kaadan click siyan open siyo x sida qaabku u furmay laakiin form mumkin horo soo sameeyno wax salaan examination form ko kaadan open siyo qaabku u furmay waa kaas waa isla naqaana marka si uu qaab kala kala form keenaas uu furmo weynayna proper sheet kiisa soo xibna marka sida proper sheet kiisa soo xibna jinaa hawayaan form ka in doonina marbayna wax ka bedelno ayaan tan dul tagno ayaan right click siin jinaa kadibna open ma oranayna waxna oran jinaa maxay design fee design fee yugu markan aanu hadii aan imi ka waxaan rabnaa formka oo dhan proper sheet kiisa inaan hagaajino ama aan xidno marka waxaan tagaynaa meeshii caanka ah ee loo yaqaan proper sheet. proper sheet ka hadii aad weydiin marka qaar waxa la qaban kartaa keyboard ka alt iyo enter alt iyo enter hadaa isla qabatid proper sheet ku ku soo baxay hadii kalena design ka tagaa sawad ka helisa marka proper sheet ka markan click siiyo dhanka midigta waxa ka soo booday isla markiiba proper sheet ki oo fiirso hore waxaan soo sheegnay halkan waxa laga rabaa inay ku taagnaato form hadii wax kale uu yaalo fadlan ka bedel waxaad ka dhigtaa form marka waxyaabeen bedbedelayna wax weeyaan waa waxyaabeen hore soo bedbedelnay waaba kuwan xaggan lagu qoran caption ka kala formka magaciisa bob up ka yes auto center ka yes select man wadeen marka caption kan ugu horeysan iyo formka magacii waxa leeyahay maxay fee payment frm caption ka bob up ka maxaan ka dhigaynaa inadi yes baan ka dhigaynaa sidoo kale maxaan bedelaynaa bay nidhi auto center isagana waxaan ka dhigaynaa yes auto resize isagana waa yes sidoo kale waxyaabaha bedeli jirna waxaa ka mid ah record selector isaguna waa yes sidoo kale waa navigation button waa yes isaguna halkan inoogu taala navigation button iyaguna waa no way hay waxaan scroll bar isbayna wixiga isagana waa neither waxa kale oo inoo wixiga hadii aynu halkan ka eegno formkeena scroll bar iska control box ka no ah control box ka yes ugu taagay isagana waxaan ka dhigaynaa no minimum iyo maximum kana waxaan ka dhigaynaa isagana none movable kana yes baan diisanayna kadib intaas ayaan soo bedelnay proper sheet-ka waxaan samaynaynaa inaan save garayno oo aynu taabano control iyo s keyboard-ka ama save taa yar taabati barta ku taala ama aad office button ka tagtid inaan save tiraad hadii aan iska xiro kadib formkii imika dabeedna aan formkii saada dib fur iyo c sida uu isku furay waad arkaysaan qaabku markii hore ahaa iyo qaabku hadda noqday marka formka already proper sheet-kiisa saas ayaan kusoo xidhnay waxaan filayaa 10-kii jilicsanaa inuu ku baranaynay sida proper sheet-kiisa loo xiro formkeenii fee payment form-ka ahaa inaynu isla wada fahannay waa mar kale iyo macal maxbuub oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmi doono 10-kan oo kala assalaamu calaykum waraxmatullaahi
وبركاته.